رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii riyaad الصاalixiin. waxaan maraynay baabkii loogu talagalay karaamaadka awliyaashu ay leeyihiin, qisadii reer abibakar iyo sidii ilaahay u karaameeyey gurigaana waana soo ogaanay. wacan jaabir. bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. alxamdu lilaahi rabbi اlcaalamiin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما، جابر بن سمرة إلهي هكراد المقضي قال وحوي للشكر وحا أشتكوا بي ودعوا بي أهل الكوفة كوفة أهل كيد سعدا أيك دعوا بي يعني ابن أبي وقاص، وسعد ابن أبي وقاص منك لهم تحابق 10 مبشرين في الجنة كمتع أي لا اشتكي ووقصة كوفة أي مرحكيهم من حلقة ويا ليرئيقات سعد وقرنت الجنة اللي يقول بشاري كمنها دوب بحسن لأنه يا بحسناي هذه منك الاشتكينا يا فتناي madaxtinimada maanta waan u tartannaa waana u qorocnaa ayagu way ka ordi jireen. dhegaysta qisadan iyo cajaa'ibka ay leedahay. cumar ayaa lagu dacweeyey, waa xilligii cumar radia allaahu canhu. ilaa cumar ibn khataab ayaa lagu dacweeyey oo loogu ashtakeeyey. cumar wuxuu sameeyey facazalahu wuu casilay. mar haddii dadweynuhu kugu kacaan dhibkeeday leedahay, weliba ninsaa loogu kacayna ma ahayn, waan arki doonnaa. cumar isla markii jagadi ayuu ka qaaday, waa la casilay. wastacmala wuxuu madax uga dhigay calayhim korkooda waa reer kuufee camaaran camaar ibnu yaasir. booskiisii wiil kale unbaa lagu bedelay. maxaa jagada laga qaada iyo maxaa madaxtin meeshaan ana ma jirto, waaba hubyaada in laga qaado. isla markii camaar ayuu markaa u dhiibay. fashakow waxay ka sheegteen oo way ka ashtakoodeenoo ashtako badan bay ka bixiyeen, xataa dakaruu ilaa ay xuseen ama ay ku sheegeen annahu sacad laa yuxsinu inuusan wanaajinaynin yusallii tukashada. xataa salaadkan buuna dunki jiray bay dhaheen. allahu akbar. waa nebiga agtigii, waa tocodkii jannada loogu bishaareeyey, waa ninkii nebiga u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, waa ninkii rasuulka u duceeyey sacad radia allaahu canhu. waxay ku sheegeen ashtakooyin badan ilaa ay xuseen ama ay sheegeen inuusan salaada wanaajin, salaadan oo qurxinaynin. faqaala fa arsala ilayhi, adeeg buu u diray. marka ileen hadalkay sheegeen keliya laguma kalsoonaanayo. inkastoo la casilay, haddana cumar wuxuu rabaa inuu xaqiiqda markaa gaaro. fa arsala ilayhi, adeeg buu u diray in la soo waco. sacad baa la keenay. faqaala wuxuu yidhi cumar, yaa abaa isxaaq, waa kunyadiisi, abaa isxaaqow, ina haaulaa'i kuwani yazcamuuna waxay sheeganayaan annaka adigu laa tuxsinu tusalli, inaadan wanaajinin salaada tukashada, iyo marka aad dujinaysid xataa inaadan salaad fiican tujinin ayay sheegayaan. ka waran. saasaa markaa la yidhi. ashtakada ay kaa soo gudbiyeen waxaa ku jira xataa inaadan hagaajinaynin salaada. ka waran xaalada
faqaala sacad wuxuu yidhi amaa ana anigu wallaahi waan ku dhaartay fa innii kuntu waxaan ahaa usallii bihim mid dujiya salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebi maxamed salaadiisii oo aan ka arkay ayaan dujin jiray buu yidhi laa akhrimu canha kama aan gaabin jirin kama hoos marin jirin salaaddii nabiga sala allahu calayh wasalam kama nusqaamin jirin macnaha usallii waan tujinahayay salaata alcishaa'i salaada cishe fa arkudu waan dheeraynahayay fi luulayayni labada rakacee horhore waan dheerayn jiray wawakhifu waan khafiifin jiray fi lukhrayayni labada rakaca ee dambe inuu nabigaas la yeeli jiray sala allahu calayh wasalam salaada cishaan tujinaaya labada rakacee horena waan ku dheerayn jiray labada dambena waan ku gaabin jiray qaala cumar wuxuu yidhi daalika aldannu maluhu waa sidaa bika adi aan kuu malaynahayo ya abaa isxaaqa aniga xataa saasaan kuu maleeya cumar waa ninkii la yidhi waxaasaan u malaynayaa ma yidhaahdo ilaa way noqotaa cumar muxuu u casilay haddii uu saa u malaynayo casilitaankii qofka ammaanadiisa isku mid ma aha madaxtinimo lagaa qaado keenigiisa inaad hoos marsan tahay balse sharaf iyo qiimay kuu tahay saa darteed baa ummadda qofkay ka ashtakoodaan in laga bedelo wax ka wanaagsan markaa ma jiro wa arsala macahu wuxuu la diray rajulan nin aw rijaalan ama rag waxaa la rabaa kuurbal in xaqiiqda ninkan sacad ah ay ka soo sheegeen in la baaro la ogaado kiiskaa la soo baaraya marka sacad baxdaa la yidhi raac nin ama laba nin ama rabna wuu ku daaray cumar ila kuufa xaggeeda yas'alu in la soo weydiiyo canhu sacad xaggiisa ahla alkuufati kuufa ehelkeeda ilaan dad yarbaa ashtakada daliilay dadweynihii baa la weydiinayaa oo la leeyahay sacad ka warrama war sacad see ahaa markuu madaxda idin ahaa falam yadac ma uusan ka tegin masjidan masjid ilaa sa'ala canhu weydiinahayay waa raggii lagu daray mar kastoo salaad la tukado wuu istaagaya wafdigii iyo raggii ee kiiska baaraya masaajidkay leeyihiin war sacad ka warrama dadkii masaajidka joogay masjidna aysan ka tegin ilaa sa'ala canhu waa la su'aalay xaggiisa wayufanuuna macruufan macruufbaana lagu ammaanaya alla sacad maxaana loogaga bedelay alla sacad waa nin wanaagsan wayufanuuna way ammaanayeen dadkii sacadna macruufan wanaagkay ku ammaanayeen xataa dakhala ilaa uu soo galay masjidan masaajid oo libani cabsin qabiilka reer bani cabsin ay leeyihiin reer bani cabsin masaajidkoodii ay ku tukanayeen ayay raggii wafdigaa soo galeen ama ninkii sacad la socday ee arrinta gaaraya markaasay dhaheen war ka warrama sacad faqaama rajul nin baa istaagay oo minhum ayay ka mid ah raggii tukanayay yuqaalu lahu waxaa loo yidhaahdaa usaamatu bin qadaada yukanna waxaa loogu maalmaysaa oo lagu kunyeeyaa abaa sacda la yidhaahdaa abaa sacda ayaa markaa la yidhaahdaayo ninkaasaa markaa istaagay faqaala wuxuu yidhi amaa in nashadtana haddaad na qaariseen haddii aad dhahdeen ka warrama sacad amaa in nashadtana haddii aad na weydiiseen waayo macnaha hadal inaan ka bixina sacad fa inna sacdan sacad kaana laa yasiiru ma raaco bisariyati koox oo duulaankaadaysa fuli waayo sariya ma raaco sariya lama socdo qidcad gobolka mid ah jeeshkaa markaa la yidhaahdaayo wuxuu ku tilmaamayaa meesha inuu rabiyo sacad bacdamuu madax yahay inuu iska raaxisto sirintaasun buu saaran yahay amase waa fulay taana waa dhici kartaa inuu ula jeedo walaa yaqsimu man qaybiyo xoolahana bisawiyati si islaasimaan ah nooguma qaybiyo dadka waa u kala eexdaa subxaana allah
walaa yacdil mana ku cadaalad falo fi lqadiyati xukunka. markuu wax kala xukminayo sacad cadaaladba ma sameeyo. qofna wuu qof wuu xiraa, qof wuu garaaca, saas waaya xaaladiisa. waa haddaad sacadna weydiiseen intaasoo ka sheegay. qaala sacad wuxuu yidhi, waa sacad ibn waqaas, amaa wallaahi owliyada ilaahay iska ilaaliya, owliyada ilaahay iska jira, dhib hagaagsiinin. sacad waa owliye ilaahay, saa darteed dhibkan iyo beentan baa laga sheegay. amaa wallaahi buu yidhi, ilaahay waan ku dhaartay, la adcuwanna waan habaarayaa bialaain 3 waxyaalood baan ku habaarayaa buu yidhi. ilaahayow buu yidhi, allaahuma ilaahayo, in kaana hadduu yahay cabduga addoonkaaga haadaa ee kan ah kaadiban mid been sheegahay, qaama istaagay riyaa'an istustus iyo wa sumcatan ismaq maqalsiis oo raba inuu dadka ismaq maqalsiiyo. ilaahayow addoonkaagan ee hadduu arrintaa u istaagay oo wuxuu ula jeedaa habaar oo habaaraayo, waa habaaraya sacad oo wuxuu yidhi, allaahumma ilaahayow, in kaana haddii uu yahay, in kaana cabduka addoonkaaga hadduu yahay, haadaa ee kan ah kaadiban mid been sheegaya ilaahayow hadduu yahay, qaama uu u istaagay riyaa'an istustus iyo wa sumcatan ismaqalsiis, fa abtil cumrahu cumra ilah cumrigiisa dheeray. laa ilaaha ila allah, ilaahoo cumri dheer sii wey marka hore. faabtil ilaahoo dheeray cumruhu cumrigiisa, wa atil ilaahoo dheeray faqrahu fakhrigiisana dheeray. fakri baaba oo shirk uusan haysan iyo cumri dheer ilaah isugu darbeeyey. laa ilaaha ila allah. wacaridhu una bandhig lilfitani, fitankan ilaahoo bandhig u yahay. fitanta dhexda ogarid, ha fidnoodo oo fidnow, cumri dheerna hel, fakrina ku jir, 3daasuu ku habaara. wa kaana wuxuu ahaa bacda daalika markaa kadib odayay, idaa su'ila marka la weydiiyo, yaquulu wuxuu odhan jiray, shaykhun alla duqaan ahay, kabiirun oo weyn, maftuunun oo la fidneeyey. balaysan macnaha oday da-ah oo balaysan baan ahay buu yidhi, uu dhihi jiray. asaabatnii waxaa igu dhacday da'yatu sacdin, sacad habaarkiisa ee haleelay. qaala cabdilmalik bin xumayr wuxuu yidhi, araawi ee xadiidka ka wariyey can jaabir ibni samura, fa anaa ra'aytuhu, anaaba arkayba, anaa arkay ninka bacdu markaa kadib qad saqata ayadoo ay ku soo dhacday xaajibaahu sunnooyinkiisa. xaajibaadka waxaa loola jeedaa timaha taqaanaa indhaha markaa kor waxaa saara meesha ay nafsadaan dumarka maxaa la yidhahdaa indhakuusha, meeshaas timaha yar saaqu leh, calaa aynayhi indhihiisii bay ku soo dhaceen min alkibari odaynimo. cujti iyo gabalkii odaynimo wuxuu ka gaaray hilibkii timaha meeshaa saarnaa indhaha korkooda xaajibeydka oo sunnooyinkii ayaa waxay ku soo dhaceen indhihiisa weynaan darteed. wa inahu asagu layatacaradu wuxuu u banbaxayaa liljawaari gabdhaha yaryarka ah ama dumarka oo fi turuqi waddooyinka marmaraya. jidkaasuu saa isaga wareega, suuquu ku wareegayaa, gabdhahu ka daba socdaa, fayaqmisuhunna dabada ka fanjaruuqana marka tig kastoo suuqa u socotaba oo dulbil wadataa, intuu ka daba tago iyo dabada fanjaruuqa uga dhafanaya. macnaha waa fitno aad intaa ku weyn, waa fitnatan ugu xun oo ugu daran. waa baarkii sacad radia allahu tacaala canhu, waa sida uu u habaartamay ama uu u habaaray sacad xaaladaada macnaha. taasuu markaa samaynahayo muttafaqun calayhi. idan xadiidku wuxuu tilmaamaya karaamada awliyadu ay leeyihiin. awliyadayaan la dhibin walaamaya. qofka muslimkee laa ilaaha ila allah dhahaaya, salaadiisa tukanaya, annagu dadkaana looma dirsanin. qof walbaa tiisaa haysatoo laga raba
iimaankeenu meelkuu yahay iyo si uu yahay ma naqaan. sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu aad iyo aad u dadaalo, inuu rabbi subxaana wa tacaala ka baqo. qofka weliga ah saasuu ilaahay karaama u siiyaa, hadduu ku habaarana heerkiisa markaa waa ku asiibaya. wacan curwat bni zubayr, curwa ibni zubayr nin lagu magacaabo ana saciid bin zayd, waa qiso kaloo kii hore ka cajaa'ib badan walaalayaal. qowliyada ilaahay dhibaatada iyo waxyaabaha lagu haa in laga dhaafaa aad u fiican. saciid bin zayd kii hore wuxuu ahaa sacad ibna waqaas, waa tobankii jannada loogu bishaareeyey. saciid ibnu zayd ibni camar ibni nufayl ayaa khaasimatu waxaa la gooday arwa binta aws, ninka jannada lagu magacaabo. ninkaana waa tobankii jannada loogu bishaareeyey laftigiisa. raggii mubashiriinta jannada ahaa yaa baqsan laacaan. sidaa darteed baa ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan dadka uu saaraa, waa la imtixaamaya. ninkaana gabadhaada ku tagtayda waa arwa binti aws, ilaa marwaan ibna alxakam bay ku dacwaysay, ay kula dooday. waddacad waxay u sheegatay annahu saciid akhada inuu ka qaatay shay-an waxoogaa min ardiha dhulkeeda. dhulkaygu iga boobay bay tiri, waa qaybqaybka ka mid ah. dhulkayga ayuu iga boobay wiilkii muslimka ahaa ee saciid ibnu zayd bin camar ah. waa faadima bintu khitaab oo cumar bn khataab walaashiis ah. waa ninkii qabay, waa ninkii saciid ibnu zayd ahaa, waa ninkii tawxiidka aad yaa ugu dheeraa, waa ninkii tobanka jannada loogu bishaareeyey rasuulka uu ku daray sala allahu calayh wasalam. dhaqid intii ka dhagtay bay tiri dhulkuu iga xalay. laa ilaaha ila allah. faqaala saciid wuxuu yidhi ana kuntu ma ahaanayaa waayo aakhudu mid ka qaadanaya min ardihaa dhulkeeda miyaan shay-an shay ka qaadana bacda aladii kii kadib samictu aan maqlay min rasuulillaahi rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. markii marwaan lagu soo dacweeyey ayaa wuxuu yidhi ma anaa dhul ka qaadanaya gabadhaan anigoo rasuulka hadalka maqlay sal alla calayh wasalam. qaala marwaan wuxuu yidhi maadaa samicta min rasuulillaah, maxaad ka maqashay rasuulkii ilaahay? qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul allah, rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahaya man aqada qofkii qaata shikran hal taako oo min alardi dhulka ka mid ah dulman si dulmi ah quwiqahu waxaa lagu duubaa oo qoonta loo saaraa ilaa sabti ardiina todobada arla. hal taaka haddaad qaadato todobada arla maalinta qiyaama dusha laga saaraya inta dadka la xisaabayo. dhul laysoo marti hoodaa lagu leeyahay, dushuu kaa saaraya. qaala lahu marwaan wuxuu laa as'aluka bayina, markhaati weydiin maayo bacda haada kan kadib. qof kale oo aan dhahayo markhaatiyaa ka ah ninkan inuu dhul qaatay ma jiro haddii xadiiskan aad sheegtay. faqaala saciid wuxuu yidhi, wuu habaartamay asagana, idan wax kaloo qabta ma laha, wax kaloo u bannaan mala. allaahumma ilaahayowi in kaanad hadday tahay gabadhan kaadibatan mid been sheegaysa, allow haddii dhul aanan aniga ka qaadanin ay leedahay sacad baa iga qaatay hadday been iga sheegtay, faacni basarha indhaha tirbuye in qoolka dhig ilaahay, indhaha dam ka sii oo aragta, waqatulhaa ku dil fii ardiha dhulkeeda, dhulkaa laftigiisa ilaahu ku dil buu yidhi. wuu ka dhaqaaqay. qaala wuxuu yidhi famaa maatad ma dhimanin xataa dahaba basaruhaa ilaa indhaheedii ay tageen, wayn oolowday. wa baynamaa waqti hiya ayadoo tamshii soconaysa fii ardihaa dhulkeedii id waqacad waxay ku dhacday fii xufuratin hud famaatat wayna ku dhimatay. muttafaqun calayh. waa laga soo saari waaya. wiish kasta haddii la keenay, xarig walba haddii loo tuuray, si kastaba hadday noqotay bannaankaa loo soo bixin waaya, qabrigeedu meesheedii uu noqday. wa fii riwaaya limuslim can muxamed bin zayd bin cabdillaahi bin cumar bimacnaha xadiiskaasoo kala wariyey, wa annahu ra'aahaa wuxuu arkay camyaa'a ayadoo indhool ah taltamisu taataabanaysa aljudura derbiyaalka. indhool ma socon kara mayde, derbiyaalkaysa u taataabanaysa. laa ilaaha illa allah. taltamisu aljudura derbiyaalkaasaa u taataabanaysa
taquulu bahaysaa asaabadnii waxaa igu dhacday da'watu saciid habaarkiisa. wakhtigiisi maa la joogaa? dhul muxuu yahay? dhul xaalkiisu soo yahay? dhexdeedan xukeena maanta qof kastaa wuxuu ku dadaalayaa dulmi ayadoo xataa inuu ku qaato. asaabatnii da'watu saciid wa annahaa marat waxay soo martay calaa bi'rin oo fi daari daarkii ku taala guri allatii qaasamatu fiiha ay kula dooday sacd. dhulkii laftigiisay inaysay sacdba iga xoogay fawaqacat fiiha way ku dhacday. fakaana qabrahaa waa laga soo saari waay, qabrigeedii uu noqday. meeshaa qabrigeedii noqday. wa can jaabir ibni cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi lamaa goortii xadara ay la soo xaadirtay uxudun dagaalkii uxud, markii macrikadii uxud la gaaran waaye, dacaanii abii aabbahaybaa ii yeeray. aabbaheeyaa ii wacay min alleyli habeenkii dana dagaalkii baa dhici raba. faqaala wuxuu ii yidhi maa uraanii u malayn maayo ilaa maqtuulan in lay dilaya maahan. yani waa lay dilaa buu yidhi wiilkaygiiyo. fii awali man baa la ku jira dadka ugu horeeya oo yuqtalu la dilahay oo min asxaabi ilnabiy, nebiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. wa inii anigu laa atruku bacda kaaga tegi maayo gadaashayda acaza calaya wax korkayga iiga cizi badan minka xaggaaga hayra nafsi rasuulillaahi, rasuulka nafsadiisa keyrkeed sala allahu calayh wasalam. waxa casiis ah oo iigu sharaf badan xaggaagan ka tegaayaa ma jiro ilaa nebi maxamed maaha nafsadiisa. wa ina calaya korkayga maandow daynan dayn baa laygu leeyahay, faqdi ee gud buu yidhi, deynta iga gud. wastawsi u dardaaran biakhawaatika walaalahaa gabdhaha ahna khayran khayr u dardaaran buu yidhi. gabdha waaye maskiin waaye, gabdha waaye oo waa mustaan, gabdha waa muwimuahay, gabdhaha walaalaha ah khayr u dardaaran. jaabir saadsaa horay u barateen waa ninkii gabdhaha walaalihii dardaaranka aabbihii darteed gabadh u guursan waayey oo garoob guursaday. markuu rasuulku yidhi maxaa kugu kalifay inaad garoob guursato? muxuu yidhi gabdhaha walaalahay tu caaqibad ahoo garoob ahoo dhaqan soo martay waxna taqaana ayaan rabay inaan u keeno, u ququbaysee, u shallaysaa, u saliidaysaa. dhoocin ayadoo kale haddii loo keeno waa la kala celcelinayaa soo maaha. saa darteed ayaa sacad ee jaabir aan dhahee dardaaranka aabbihii waxay sababtay gabdhihii walaalihii ahaa inuu khayrkii wanaagga u dardaarmo una kula dadaalo. gabdhaha walaalaheed meel aan ku ognahay ma jirto, meel lagu ogyahay ma jiro. ninkii soo doontaa loo diidaa, baddaasay ku dhammaanayaan, jidkay ku dhalayaan. waa mashaakil aad yaad markaa u daran. fastawsi u dardaaran biakhawaatika gabdhaha walaalaha ah khayran khayr u dardaaran buu yidhi. fa asbaxnaa waan waabariisanay. fakaana aabba wuxuu ahaa awala qatiilin kii ugu horreeyey la dilay. wadafantu waan aasay macahu aabbahay micigiisa aakhara ninka ayaan kula aasay fii qabrihi qabrigiisa. oo dadku miidku aad buu u badnaa maalinta, jaraaxada muslimiintana way badnayd. hal qof xidda in god loogu qobo way suurageliyaysay, lababadaa laysugu aasaayey. markaasuu rasuulku odhanaya laga yeerayaa xaafid ah, kii qur'aan badan baa lixdiga lagu hormarinayay. marka aabbahay iyo nin kale ayaa laga aasay, waa camar ibnu jumuux. haddaad xasuusataan waxaa laysla aasay camar ibnu jumuux iyo ninka lagu magacaabo cabdullaahi ibni xaraam oo jaabir aabbihii markaa ah. way laba saaxiib bay ahaayeen walaalo ah. uma kabacdigu lam taqib nafsii, nafsadaydu way ku fiicnaan weysay, way ku qanci weysay an atrukahu inaan ugu taga aabbahay maca aakhara nin kale micigiisa. inay xog iskula jiraan aabbahay iyo nin kale naftaydu way isiin weysay oo way ku fiid noqon weysay. fastakhrajtuhu waan ka soo saaray, waan qoday jidkii waan ka soo bixiyey. bacda 6 ashhurin 6 bilood kadib, maalintii la aasay 6 bilood kadib ayaan taagay qabrigii oon aabbahay ka soo saaray. fa idaa huwa waaba asagoo ka yowmi wadacathu maalintii ka yowmi
wadactuhu maalintii aan dhigay oo kale asagoo ah aabbe isma bedelin waa sidiisii hayra udunihi dhegtiisa maaha dhegtaa xog ka maqnaa ama wax ka go'sanaa inta kale aabbahe maalintii qabriga la dhigay sidii uu ahaa buu aqaya sidii uu ahaa buu u yahay doorsoon ma jiro isbeddel ma jiro waxyaabo kale ma jiro saa darteed baan aabba ka soo saaray qabrigii bacdama lafteedii isiin weysay 6 bilood kadib asagoo sidiisii ah ayaan ka soo saaray waa xalaal baa la cuni jirin xaaraan lama cuni jirin nabad baa la ahaa lama bararin calooshu ma dilaacin dhib kale ma imaanin saa darteed baa aqari waxay tilmaantay war hoydado dadaal meesha ugu horaysa ee qurmaysa waa caloosha haddii suuragal ay idiin tahay inaydan ku shugin wax xaaraana ha ku shugin saa darteed 6 bilood kadib baan ka soo saaray aabbahe ka yowmi wadactuhu waa maalintii aan dhigay hayra udunihi egtiisa maahan fajacaltuhu waxaan yeelay fii qabri dhexdiisa calaa xiddatin si keli ah asagoo keligiis ah yaan aabbahe qabri gooniya geliyey rawahu lbukhaariy soo awliye maaha walaalayaal karaamo sow ma aha ilaahay siiye subxaana wa tacaala haddaba awliyadu ilaahay karaamay leeyihiin ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu sharifay wacan anas ana rajulayni laba nin oo min asxaabi rasuulillaahi rasuulka asxaabtiisa ka mid ah laba nin oo nebiga asxaabtiisa ka mid ah kharajaa waxay ka soo baxeen min cindi nabiyi nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam riwaayad iyo filim kama soo bixin hasaabii qayilaadna kama imanin xaggii ka yimideen nebi moxamed agtiisa sala allahu calayhi wasalam maxay ka samaynayeen ama cilmi bay garanayeen ama xadiis bay dhegaysanayeen ama umuuraha muslimiintay falanqaynaayeen habeen mugdiyaa waaye fii laylatin habeen mudlimatin oo mugdi ah yay ka soo baxeen xaggay u socdaan guryahooda wa macahumaa waxaaba micigooda ah mithlulmisbaaxayni wax aad mooda laga faynuus bayna aydiihima hortooda meeshu waa mugdi bacdamaa umuuraha muslimiinta ay ku dhafrayaan bacdamaa ay ilaahi subxaana wa tacaala diinkiisii ay ku soo mugdiyoodeen nebiga agtiisa uu mugdi gudcocah ku noqday laga faynuus buu ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala bayna aydiihima falama iftaraqaa markay kala leexdeen oo ay kala leexdeenay kala tageen saara maca kulli waaxidin waxaa la leexatay oo la ahaatay mid kasta micigiisa minhumaa labadii faynuus xaggooda waaxidun mid laba soomaali kan markuu leexdayna mid baa la leexatay kan markuu gurigiisii u soo leexdayna mid kalaa la leexatay xataa ataa ahlahu ilaa ehelkiisii uu tegey ilaa ehelkiisii uu u yimid iftiinkaasuu markaa ku socday qayilaad intaan ka soo aragno khamro aan ka soo daragno yaayadoo najaasada saa nooga socoto dhulku aan u malayno meel dhul ah god meel dhul ahna aan u malayno saax ah ciyaalka loo imaanaya markaasaa ciyaalka guriga lagu garaacaya oo dullannimo iyo rafaad cisho lama tukanin duhur lama tukanin saas wax lama tukanin xaalad fara badan oo noocaasa maanta ku jirnaa xaggee ilahay karaama naga siina subxaana wa tacaala see ilaahay noo sharifaya noo karaamaynaya ilaahay subxaana wa tacaala inaan sii hogno oon dhibaato sii dhexgalla ma ahee nimco yeelaahna heli maayo waayo halkaan waxay ku dhafrayaan ay ilmahooda uga maqan yihiin masaalixda muslimiinta ka mid ah waxay uga maqan yihiin cilmi barasho waxay uga maqan yihiin nebi moxamed agtiisa ay fadhiyaan aabbayaasheena xaggee ku maqantihiin idinka xaggee ku dhafartaan xaggiisa ka timaadeen wakhti dambe wama jirto saa darteed baa labadoodiina leexatay rawaahu lbukhaariy min turuqin buu ku weri wafii bacdiha ana rajulayn wafii bacdiha riwaayada qaarkood waxay sheegayaan ana rajulayni labadaa nin waa usayd ibnu xudayr iyo wa cabbaad bin bishrin radia allahu canhuma usayd ibnu xudayr yaa yaqaana usayd ibnu xudayr yaa xaalkiisa yaqaana yaa taariikhdiisa maqlay yaa siiradiisii dhegaystay usayd waman adraakum maa usayd walaalayaal muxuu yahay usayd muxuu ilaah subxaana wa tacaala ku maamusay kuna sharfay
wax badan baan taariikhdiisa soo tilmaamay. Cabbaad bin Bishri wuu ka sii daran yahay. saa darteed aad iyo aad aan ugu dadaalno taqwada, alla ka cabsiga, diinka, khayrka. taana waa awliyanimo iyo karaamo ilaahay siiyey. qisadan soo socotaasoo kasii cajaa'ib badan. aad iyo aad bay waxay u tahay duruus lagu caqli qaato. xadiiska nagu soo socda waa xadiis cajaa'ib badan. waa xadiis tilmaamaya cibro inuu yahay. waa xadiis tilmaamaya in ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta karaamo uu siiyo. waa xadiis tilmaamaya ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka daalimada inuu sharifo. waa xadiis tilmaamaya dadka daalimada ilaahay inuu wanaag iyo qiimo ku manisto. laakiin waa inuu habeen dambe haddii ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala meeshahay noo joogto. wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.